بسم الله الرحمن الرحيم وعنا وناكسان دا ودا ميل والبوا جوتيد كسو دوو برنامج کا فلانقين تا سياسة دا ياريما سردون کا قدوبة دا برنامج کا انكو غلوة دا اقدون نوحا كاميدا مركا لغا سو تغا تكريغا اي عيدة مدى الدولة دا فدرال کا ايتوبيا ييتا عيدة سدحا دا اسكوا اي سيقودا دال کا ايتوبيا ودا مدى رير قلبيت کا يكود دا غالما يا حقيق دا لابتا يكو سابسان دا غالا دا ايتوبيا كسعونا يا مدى دا سند کا wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya iyo qodobo kale oo caalamka ayaan ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda barnaamijka fadlan like saar muqaalka ka mid noqo saaxiibada nagu xiran sidoo kale aragtidaada ka dhiibo qodobka ku soo jeeda aad baad u mahadsan tahay dagaalka Ethiopia ayaa qarxay bishii November sanadkii 2020 kadib markii jabhada TPLF ay weerar gaadmo ay ku qaaday saldhigii ciidamada federaalka ay ku leeyihiin waqooyiga taas oo sababtay in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu ku dhawaaqo dagaalkana kooxda TPLF dagaalkaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan ruux tir intaasii ka badan ay ku barakaceen laakiin marka laga soo tago dagaalka Tigray iyo dawladda federaalka Ethiopia waxaa jira quwada kale oo waaweyn oo isku haya gudaha dalka Ethiopia kuwaas oo hurinaya colaadaha halkaasii ka taagan haddaba waa kuwaasi ku hardamaya saaxadda Ethiopia Ethiopia warigeeda waxay ahayd saaxiib aad ugu dhow ugu xiran dalka Mareykanka siyaasad ahaan military ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba marka la eego gaar ahaan wixii ka dambeeyay 1990kii markii xukunka laga tuuray Mengistu Haile Mariam talada Ethiopiana ay la wareegeen jabhada TPLF oo u banayd qoomiyadda Tigrayga TPLF ayaa Ethiopia maamuleysa muddo ku dhow 30 sano iyadoo gacan bir ku maamuleysa Ethiopia sidoo kale TPLF waxay fulinayaan danaha Mareykanka oo ku leeyahay geeska qaarada Afrika sida waxa Mareykanka ugu yara la dagaalanka argagixisada waxaana tusaale ahaan u soo qaadan karnaa faragelintii Ethiopia ku sameysay dalkeena Soomaaliya iyadoo markaasii marmarsiyadeeda uu ahaa la dagaalanka iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqii maxkamadaha Islaamiga ee kaana qaaday Soomaaliya sanadkii 2006 ciidamada Ethiopia ku soo duulay Soomaaliya waxa dhaqaale ahaan iyo sanad ahaan markaasii taageeray Mareykanka maxaa yeelay Washington waxay maxkamadaha Islaamiga ee Soomaaliya ka hana qaaday isla markaana qabsaday inta badan gobolada dalka ay u arkayse qatar weyn oo ka soo ifbixi kareysa geeska Afrika sidoo kale maamulka TPLF ayaa muddadaasi maamulaya dalka Ethiopia waxaana xiriir dhaqaale iyo maalgashi aad u xoogan ay la lahaayeen Mareykanka waxa inta badan mashaariicda lagu hormarinayo la siinayo shirkada laga leeyahay dalka Mareykanka majra Ethiopian da fiirsan in Mareykanka door muhiim ah uu ku lahaa taageerana uu ka qaatay horumarinta dhaqaalaha kaalmadeeda marka la eego sidoo kale caawinaada kala duwan ayaa waxay ku caawisay daryeelka dhanka caafimaadka waxbarashada iyo dadaalka kale oo horumarineed oo dhanka bulshada gargaarkeedii military ee baaxad leh ee sanadihii la soo dhaafay ayaa sidoo kale gacan ka geystay xoojinta ANDF oo ah Ethiopian National Defense Force kaasoo si firfircoon ugu caawiyay jiray dalka Mareykanka xeeladaha la dagaalanka waxay ugu yareen argagixisada geeska Afrika si kastaba ahaatee la yaab ma noqon doonto in la arko dawladda Ethiopia iyo guud ahaan muwaadiniinteeda oo hadda la yaaban hababka siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dhawaanahan geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaanba uu ula maamulayo ama ula dhaqmayo dalka Ethiopia mashruuci kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi ee lagu riyoon jiray oo inta badan loo yaqaan biyo-xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam Eloso Gabriel Chern oo dhismihiisa uu socday muddo ka badan 10 sano isla markaana ay Ethiopia si buuxda u maalgelinaysay ayaanan helin aqoonsi ay ku mutaysatay saaxiib iyo xulafo ay qarniyo isku halayn jirtay oo ah Mareykanka balse markii xukunka uu la wareegay Abiy Ahmed oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada sanadkii 2018 ee xiriirkii Mareykanka iyo Ethiopia ee qarniyada badan soo jira ayaa waxa ku yimid isbeddel aad u weyn hadaba halkee ayay sirta ka quraansan tahay maxay tahay sababta dawladaha reer galbeedka iminkay ugu dagaalamayaan Ethiopia nasiib darro marka laga hadlayo nidaamka dawladnimada iyo maamulka oo Mareykanka uu la doonayo dadka kale gaar ahaan wadamada dunida saddexaad ee ku tiirsan kaalmada dhaqaale ee shisheeyaha waxa mar walba iska cad habka uu u wajahayo inuu yahay mid qaldan oo kaliya ku dhisan dantii sagaarka ah Abiy Ahmed wuxuu isbeddel ku sameeyay habkii uu shaqeyn jirtay siyaasadda arrimaha dibadda ee dawladda Ethiopia wuxuu heshiis la gaaray dalalka dariska la ah oo sanado badan colaad ay kala dhaxeysay sida Eritrea iyo Soomaaliya wuxuu sidoo kale kaalin weyn ka qaatay xalinta dhibaatooyinkii ka jira gobolka gaar ahaan kaalintii uu ku lahaa xal u helida dalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan taasii uu ku mutaystay in lagu abaalmariyo bilada nabadda dunida ee Nobel Peace Prize ka loo yaqaano balse tan ugu weyn ee kala geysan Mareykanka iyo Addis Ababa ayaa waxa ay ahayd xiriirka xoogan ee dawladda Abiy ay la sameysatay dawladda Shiinaha iyo sidoo kale dawladda Raashka oo dab iyo baazin isku yihiin Mareykanka
tobanaankii sano ee lasoo dhaafay shiinuhu wuxuu awooday inuu ka baxo faqriga oo uu isku bedelo waddan beeraley ah oo uu noqdo waddan leh heerka ugu sarreeya ee kobaca adduunka dhanka dhaqaalaha marka la eego. Sidoo kale Itoobiya waxaa inta badan ay u mataashaa shiinaha waddan gaar ah, inkastoo ay tahay dal aan bad aana lahayn oo aan lahayn kheyraad aad u badan oo lagu xisaabtamo, balse waxay door muhiim ay ku leedahay siyaasadda qaaradda Afrika maadaama goob istaraatiiji ay ku taalay islamarkaana xarun ay u tahay midooda Afrika iyo hay-ada kale. Waxaa intaasi dheeraa in shiinaha uu raadinayo suuq dhanka dibadda ah. Sidaasi awgeed Itoobiya oo dadkeeda aad u badan yihiin waxay u taagan tahay fursadaha dhanka ganacsiga iyo maalgashiga. Shiinaha halkaas ayuu eegay halkii uu Mareykanka u eegaya dhanka militariga. Inkastoo ay jiraan jihooyin siyaasadeed oo kala duwan oo ka jira gudaha dalka Itoobiya kuwaas oo iskhilaafsan iskuna khilaafsan joogitaanka shiinaha ee gobolka, khilaafkani kama uusan hor istaagin dowladda shiinaha in maalgashi xoogan uu ku sameeyo Itoobiya. In ka badan 500 oo shirkadood oo shiinees ayaa hadda ka shaqeeya gudaha dalka Itoobiya kuwaas oo maalgelintooda ay ka badan tahay 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda shiinaha ee Huawei Technologies oo ah shirkadda labaad ee ugu weyn ee soo saarta qalabka isgaarsiinta dunida ayaa iyadoo kaashanaysa shirkada kale waxa ay ka shaqeynayaan horumarinta dhanka internetka, waana midda hadda ay ku nahowla yihiin iyadoo ay doonayaan inay la wareegaan guud ahaan internetka Itoobiya kaasoo cariirigiisa aad u daran yahay marka la eego gudaha Itoobiya. Haddaba xiriirkaasi sii xoogaysanaya ee sanadba sanadka ka dambeeya wuxuu u cuntami waayay saaxiibkii qarniyada soo jiray waa Mareykanka ee wuxuuna bilaabay qorshe meesha looga saarayo xukuumadda uu hogaamiye Abiy Ahmed. Sidoo kale Washington waxaa si aan gabasho lahayn ee u garab istaagtay jabhada Tigreega. Sidoo kale waxaa jira dhinacyo kale oo qayb ka ah horinta colaadaha Itoobiya sida Masar iyo Suudaan oo uu kala dhexeeyo. Xisaabta biyo xireenka wabiga Niil oo labadaani waddan ay u arkaan khatar ku soo foodle shacabkooda si ay taasi uga hortagaana waxay toos ay u hubeeyaan baaliyare ama si dadban ay u hubeeyaan jabhadaha kala duwan ee la dagaalamaya xukuumadda fadhigeedu yahay Addis Ababa. Gabagabadii xiriirka Itoobiya iyo Mareykanka wuxuu u muuqanayaa mid si weyn mugdi u sii galayo loolanka u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka, loolanka u dhexeeya Mareykanka iyo Raashka, iyo kan u dhexeeya Ruushka, Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa ka jira gudaha dalka Itoobiya. Warbixintii gaar ahaaneed aan halkaa kaga gudubna sida ayaad u aragtaa qaybta hoose aragtidaada kore, markaana waxaan eegaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu hambalyeeyay guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shaacinta 11 kursi ee ugu horreeya ee golaha shacabka kuwaas oo doorashadeeda dhawaan ka dhici doonto deegaanada Koonfur Galbeed. Sida isku waafaqeen golaha wadatashiga qaran kulankoodii ugu dambeeyay ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga 11 November, doorashada golaha shacabka waa in lagu soo gabagabeeyaa muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 20 November kuna eg 20 December. Sidaasi awgeed ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale inay iyagana ay bilaabaan dardargelinta qabashada howlahaasi si gabi ahaanba loo soo gabagabeeyo xubnaha golaha shacabka ka mid noqon doona ee noqonaya baarlamaanka xiga soona dooran doona madaxweynaha cusub ee dalka hogaaminaya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inay garab istaagaan guddiyada doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Falanqeyntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maraacdasho waa nagaynta macluumaadkan kan xigantaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.